waxaan ugu soo horeysiinayaa isla markaasina aan u yeedhayaa cabdiraxmaan caydiid oday. Cabdiraxmaan. Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan. Haye, si weyn baan kuu soo dhaweynayaa sanadka 2017 barnaamijkeena Hawraar Murti iyo Madadaalad ugu talagashay. Intaa aanan heestaada. Waxaan ku xasuusanayaa abaaraha Ilaahay naga dul qaaday. Hay. May wax kale ku xasuusan jirtaa abaar uu ugu saameeyay weynaa wixii sanadkan soo maray. Ilaahay naga dul qaaday. Waxaan u hayaa hees ugu horeeyay duca qabaleeyda. Heesta waxa leh abwaan Jaamac Faarax oo Jaamac Riyo ku magac dheeri laxankii yariyada 9 Axmed Uli baan u tumayaa. Waxaan sugnaaba waa heestaasi Cabdiraxmaan Oday.
usha kulbalo sahamiya shishalo meldaya dumba gurlo usha kulbalo sahamiya shishalo meldaya diri qoysko banimay wanaku dumar laha aridi la isugu daray wanaagi dadnimada dhowristaada dabciga aad gaaru leeday dadnimada dhowristaada dabciga aad gaaru leeday deganidaadii asluubta haddana ku daadahayni abaar kama toogsaday dadnimada dhowristaada dabciga aad gaaru leeday dadnimada dhowristaada dabciga aad gaaru leeday deganidaadii asluubta haddana ku daadahayni abaar kama toogsaday dhiciyahoodaba qabay dariiqi xira janaay kalgacalka doonistaada dunuun calahashadaada kalgacalka doonistaada dunuun calahashadaada xiisaha ku yaal dubaaqu habeenba habeen habeen ka daran xiisaha ku yaal dubaaqu habeenba habeen habeen ka daran dhiciyahoodaba qabay dariiqi xira janaay kalgacalka doonistaada dunuun calahashadaada kalgacalka doonistaada dunuun calahashadaada xiisaha ku yaal dubaaqu habeenba habeen habeen ka daran xiisaha ku yaal dubaaqu habeenba habeen habeen ka daran heestaas intaan haddan ka soo laabano waxaa la yidhaahdaa cabdiraxmaan marka uu joogo xarunta ambaba meesha aqalka xibdaha geysa ambaba asxaabtiisa uu joogo waxa weeyaan qofka ugu badan ee hadda dadku caloonayaan da qosli imika haddaan eego dad badan ma joogaan haddaan furada hal kelimad dhowa kuwada qosli horta waa si wanaagsan xagga waa lagaga badiya horta taxanta inay kuu sheegan mayaane cirra joogaysba oo comedia oo kooxda aad maarata marka taa saaxiibkee fan doono cirro ha isagana u kishay aada baad maadsantay walaalahaye